الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن هلكن كسلام يا شعب بلاد سومالي لان وحن كل إلهي إنه قبر يا إنه إلهي رحمة خير ونشبه وأبعد الناس بيو وحن دوني ما ت هذا إن هدف كان نقبت الشركة شريدة إن هلكن كعد يو بين أور ويقسمي وسارد ورفافينتو قارهن راديو هرجيسة وشلا وركي galabnimo la igu soo daray aniga oo hadlayo oo leh in hadlayo oo leh waxaan ahay xogayaha arrimaha gudaha magacayga sheeganaya oo amaanaya wasiirada iyo safiirka imaaraadka oo fadhiya dawladda Soomaaliland oo dhaleeceynaya madaxda kale ee asxaabta mucaaradka qayb ka mid ah gaar ahaan wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada xirsi awalan talaabadii koowaad aan qaaday waxay ahayd inaan la xiriiro ninkii wariyaha warka soo geliyay wariyuhu wixii markii aan waxba ka fahmi waayey waxaan la hadlay agaasimihii wararka ee radio Hargeysa agaasimihii raajicis badan oo jawaab ka sugay ka bacdi waxay iga soo baxday arrintaas tahay amar ka sarreeya xagga wasaaradda kaga yimi video la soo been abuuray na loo keenay codka laga sameeyey markii aan helay videogii waxaan arkay inaanu ahayn qofkani qof dee isaga codka laga sameeyey aanu si xitaa ku talagelin magacaygana sheegan taytalkaygana sheegan laakiin ugu sameeyeen cod ka soo qaateen halka waxay iga cadaatay inay tahay arrin wasiirku u bareeray mana aha wuxuu wasiirka maanta ku cusubay hareen ogeyn uu wasiirku ummadda dhan ee qaranka uga sameeyay oo war uga dhigay website yar oo reerkoodu leeyahay cod uu ka soo qaaday inay reerkoodi ku yiri oo weyga marna barnaamij loo nagaa marna looga dhigay Soomaad waxay ku maamahdaa waraabaha hooyadii cunay habariirtii uma nagaado ninka ka xishoon waayey inaan ka yareel maadirka iyo website-ka wax kaga sheegay inuu u dulqaato oo mas'uuliyadda ugu dulqaato oo talimada ugu dulqaato waxay la taaniga inaan u daahayna wax doona iga sameynayo wasiir cadaan waxa weeye sidoo golaha wasiirada ku soo galay anuu waan garanayaayo wasiir dowladda maalida markii laga dhigay madaxweynaha shan bilood buu ka bariyay madaxweynaha qarashkeeda isu qabee in magacaabo inta talasay maanta marka kii wasiir laga dhigo ee waliba wasiirka warfafinta laga dhigo waxa ka muuqatay inay wasiir ay cid la'aan tahaysa iyo siyaasiyiin xumin tahaysa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye anigu laygama baran inaan nin aan mucaarad ku ahay oona arkay inay ummadda baabiinayaan oo boobayaan ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo inaan ammaano dhaqan layga bartay maaha inaan madaxda aflagaadeeyo oo aan aflagaadoodo meel kasta macaadahay maxaafidna laygama baranin laygumana barbaarin iniga aflagaado xirsina aniga igama geeyo cay isagiyo qeyrkii toona mana caayo xirsi anigu hal eed baan u hayaayo eedda aan u hayaa waxa weeye inuu cadaan iyo noociisa jaan siiyey oo uu fursadda siiyey uu baneeyey halkii uu ku jiray oo kaga beegnaa intaas aanu dhalin waxaan xirsi anigu dhalil u hayaa aan ku dhaliilayaa jaaniska uu siiyey cadaan iyo noociisa inay wasiiro noqdaan oo ummadda soo hortaagaan oo wax ka sheegaan waxaan mar labaad ummadda u cadaynayaa warka been abuurka ah ee radio Hargeysa warkii galabnimo laga sii daayey ee lagu sheegayay inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xogeyaha arrimaha gudaha haysaa u hadlayay inaanu aniga ahayn cadaynteedina waan hayaa fiidiyoogiina waxaan soo dhigay barteeda bulshada cidda u baahatana waan siinayaa sidaas ayaan ummadda u cadaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.